السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا تعبت إذا جعله وإذا سلامي أصحاب كينا مع البشير إبراهيم وكما قال لي رامح تيمويني هل قد يقل سعوتان وقارا ميديا فضع دان دوا سبت عمرك وكو ريساتان سو بغطة سبسكرايب نصر سيانا رسعوتان حقا بالغفورة هدي موغال كينا تغيشي لايك نصر سياس عبد نقار نشير له لما انت يوم ما سنتين أصحاب تيدا جعله إن شاء الله إن ما انترقى محر رواي إنك سوباعي شهديني أوليس كتبنيت يعني معلوم البركان كسوباعي جرني maalin tunay tahay maalin talaada taariikhdu ay ku beegan tahay 25 bisha 10-aad 2022 in hantalkaan waxaan rabaa inaan soo baayo shahdeeni booliska banaad in 7 kooxood oo Champions League aan ka sameeyay shahdan booliska in wehe aan saartay markii hore aan idin dulmaro in historyga ay nagay in aniga 20 door aan saartay waxaan soo baayo 83 sent in waxaan qaadanay Chelsea inay badiso badin toos aan u qaadanay waayo natiijadaas waayo Chelsea macquul waayo caawa inay badiso waayo kaalinta kuwada inay soo baxday rabta in Celtic waayo hartii markii horeba in laakiin si shaqtar Donetsk ayaa raja kaga jirta waayo hadii macnaha in RB Leipzig Real Madrid ay ka badiso marka shaqtar waayo badin kartaa isleeyahay marka aniga waxaan ka qaadanay badin iyo Brugge waan u tagi doonaa marka Benfica oo badin toos aan ka qaadanay Juventus ee dana marka hore waa hartay marka ayay Paris Saint-Germain ay ku tartamay in kaalinta koowaad mid uu galo Paris oo iyana badin toos aan ka qaadanay oo falanqeyn dambe baana Dinamo Zagreb iyo Milan inay beeso Milan rajaa ayaa kala jirta inay soo baxay karto Borussia Dortmund iyo Manchester City already soo baxan laakiin si Man City aan dooranay badin toos aan ka qaadan RB Leipzig iyo Real Madrid RB Leipzig ayaan hal gool iyo ka badin ka qaadanay marka hadii aan u gudubno ciyaartan falanqeynteeda soo fiirin hal mar intaan aan kootiga siin marka hadii aan fiirino kulanka u horeeya ee la ciyaaray halka saac iyo 45 ee u dhaxay Salzburg iyo Chelsea hadii aan fiirino kaalmaha sidii loo kala sareeyay Chelsea iyo Salzburg waxa waaye Chelsea waxa waaye 7 dhibcood Salzburgna waxa wadataa 6 dhibcood marka AC Milan oo aydan 4 dhibcood ku xigto Dinamo Zagreb aydan 4 dhibcood ku xigto Chelsea iyo Salzburg ayaa isku hayo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo galid AC Milan inay badiso midkood mid dadii Brugge ay galaan waxa waay AC Milan kan Salzburg isku dhibcay noqonaa marka waxa laga yaabaa in oo Salzburg ay isku soo baxdo laakiin Salzburg hadii laga badiyo AC Milan ay badiso waxa soo baxayo AC Milan marka 5 kulan oo dambeeyay hadii aan fiirno Salzburg ay ciyaarto 3 kamid ay badiso 2 kamidna Brugge gashay Chelsea 5 kulan oo dambeeyay 2 kamid ay Brugge gashay 3 kamidna ay badisay 5 kulan intii kulan ay wada ciyaareen labadan laba kulan umbay wada ciyaareen Chelsea marna halaal ay galeen oo Champions hadda ahayd sidoo kale Salzburg aya Chelsea aya mar ku badeysay oo 5-3 kaga badeysay Salzburg marka Chelsea waa badin kartaa oo qasab ayay ku tahay inay badeso sababtoo ah waa lagu soo dhawaanaya kulanka sadii halkaas aan u gudubno kulanka dhexeeya Benfica iyo Juventus waayo Benfica ayaa badin toos ka qaadanay intaan micnaha u gudagelin horta kala sarreynta soo fiirno Paris Saint-Germain iyo Benfica isku dhibcay haastaan balse Paris Saint-Germain ayaa waxay ku haysaa golan marka Juventus waxa waay caawadii ay badisay xitaa waxa waay waa ay xareysa waayo kulan kale ta harayo markaas dhay karo macnaha Juventus dhowtadii la dhaho kulan kale ta oo horta baaqay jiro kulankaas macnaha oo harayo oo halal kulan haraayo halkaas kulan haraayo marka Juventus umalay maayo tabarteeda macnaha in ay sii badin karto laakiin anay ahaan waxaan ka qaad waxaan u qaatay Benfica inay badiso Benfica kaalinta koowaad ay rabto inay soo baxdo PSG sidoo kale inay kaalinta koowaad soo baxdo marka Benfica waa badinaysa toosan ka qaadanay waayo form fiican ku jirta sidoo kale ta PSG ay dhana fanqayn kartaa uma sii baahno waxa waay badin toosan ka qaadanay kulan kale ta win aan dhig karo waa kana Celtic iyo Shakhtar Donetsk Celtic iyo Shakhtar Donetsk iyo waxa waay Shakhtar 5 dhibcood haysta Celtic already waa la sar guleed marka Real Madrid caawo in ay badiso macquul waaye waa badin kartaa
oo ayada xitaa inay kaalinta kuwad kusoo baxdaara taaha mafahmin marka in RB Leipzig lala yar gaabi Brage ga shaqeeyaba Shakhtar Donetsk inay meeshaas kusoo baxdo oo Celtic horta uma daha Shakhtar mar walba shaqo tag waa badin karta marka anaga Shakhtar badin iyo Brage ka qaadanay RB Leipzig hal gool inay dhaleysan ka qaadanay marka labadaas kooxood waa natiijo joogto marka ayaan ka warsugeyna hadii aan kulan kalaan kaleeto oo asana Manchester City iyo Dortmund oo already hadda soo xaqiijisteen in groupkooda kasoo baxeen oo Sevilla ay Copenhagen ay already hareen marka Man City kaalinta kuwad inay sii haysataa in Dortmund hadii ay badiso waxa macquul ah in Man City macnaha lagala wareeyo wax goolal farqi aan uma dhahay hadda Man City 12 gool ay leedahay ay dhalisay 9 gool oo hada dhalisay Borussia Dortmund marka macquul waay Man City way badin kartaa marka Man City badina saas u qaadanay marka insha Allah shaxda koodkeeda aan siiyo markaan gudubno dhankaas iyo waneeg marka Chelsea oo badin toos ah Shakhtar oo badin Brage ah Benfica oo badin toos ah Paris Saint-Germain oo badin toos ah Milan oo badin toos ah Man City oo badin toos ah iyo RB Leipzig oo hal gol aan ka qaadan hadii aan shaxdan koodkeeda aan idin siiyo shaxda koodkeedu waxa waa 68BL4 marka shaxda koodkeedu waa fadlan hadaan nagu soo tahay oo marka ugu horeysay aan soo booqato subscribe ino saar si aad nolosha atana ambalay ku furo hadii muuqaalkan aad ka heshay like ino saar si asxaabada nagu gaaran share u dhe dhamaan tii ma sentin insha Allah guleysan Allah gul iyo gobnima in rajayna saaxiibada jeela anoo faraxsanna ayaa inoo balanaa caawa iyo farxadeena gul iyo gobnima in rajayna saaxiibada guleysan Allah.